waxa jira talaabooyin lid ku ah Soomaaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda oo ay gacanta ku hayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradku maxaad ku ogtahay jabhada ay doonayaan inay ka aasaasaan degmada Buu-Hoodle ee bariga Soomaaliland muxuu yahay xiriirka ka dhaxaya shirkii jigjiga ka dhacay kulankii Cabdiraxmaan Ciiro iyo Boqor Buur Madow iyo sida oo kale dhaqdhaqaaq ka socda degmada tan warbixinteenna ayaynu daaha kaga rogeynaa qodobadaasi 16kii bisha 12aad 2022 ayaa waxa soo ifbaxay kulan ka dhacay magaalada jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaali Galbeed kaasi oo ay yeesheen deegaan ka mid ah deegaamada Soomaaliland kuwaasi oo sheegay inay ka soo horjeedaan jiritaanka Soomaaliland hase ahaatee maalmo yar uun kadib ayaa la ogaaday inay shirkaasi la kulahaayeen oo qayb ka ahaayeen shakhsiyaad Soomaaliland ka tirsan oo mas'uuliyiin ah waxa jiray isaguna kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dawladda Itoobiya oo ay yeesheen Cabdiraxmaan Ciiro oo ah aasaasaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo boqorka geeska Afrika Cismaane Maxamuud Buurmadow waxa jirta silsilad isku xidhnayd oo ay kala goysay iminka xukuumadda madaxweyne Biixi hase ahaatee u kala dab qaadaysay magaalada Jigjiga Addis Ababa iyo sidoo oo kale degmada Buu-Hoodle taasi oo lagu qorsheynayay in jabhad lagula dagaalamo xukuumadda Soomaaliland ka jirta halkaas lagu aasaaso waxana si weyn qayb ugu lahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xisi Cali Haaji Xasan Boqor Buur Madow iyo sida oo kale aasaasaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciiro waxana ay ahaayeen mas'uuliyiinta ugu saameynta badan ee dhacdadani ka shaqeynayay ilaa iyo haddana suurtagalnimadeeda iyo in ay qorshahaas fuliyaan ayay ku taltaal jireen deegaamada Buu-Hoodle ayaa si weyn qayb ka mid ah uga soo horjeesatay jabhada halkaasii laga sameynayo oo aan soo dhaweynin waxana ay u uskadee laba qodob oo kala ahaa in Xisi Cali Haaji Xasan halka uu tuni u taalo oo aanay raalli ka ahayn inuu taageero ka helo degmada Buu-Hoodle iyo sidoo oo kale nabadgelyadooda inay wax walba uga muhiimsan yihiin taasina ay ilaashanayaan oo ku faraadeegayaan waqtigan xaadirka waxa sidoo oo kale qayb ka ahaa dhaqdhaqaaq lagu sameynayo jabhada safarkii uu ku tagay Cabdiraxmaan Ciiro magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya taasi oo loogu raadinayay dhaqaale lagu fangarayo talaabooyinkan la qaadayo xukuumadda Soomaaliland oo arrimaha il gaar ah ku haysay ayaa ilaa iyo hadda qorshaha ay ka leedahay sheegin inkastoo iyada laftarkeedu dhaqdhaqaaqyo ka dhan awado welina waxa sii socda qorshayaasha ay mucaaradku ku doonayaan inay majaxaabiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed